مهدسان يهي دكتور محمد يوسف سلامتي علماء دهور عن لقبا برنامج كاسان قريد دون هدي الله يراهدو هل قضبا ربائنا برارجي بإذن الله قضب كاسوحا ويهي كردقا كشريعة قولها حكومة دا يقولها بارلمان كاو إستقدم بيهي لبادوا وحيكسو سارين قضب دستوري وقانوني إن صوماليا شريعة لو دقو تاكو بشاريستا لابد يكون يوحي هيد سقالكي مدوين انت وحي كوه لي مركا إن لو قدبو انكليا شريعة وان كل دقناي قيبها دمان أو يري يركا أنا وانا كالقرنا وحانا هيسرنا إيا وحانا مقن وأيضاً وحوين هيسرنا أنت يرتئ أن نجمع قن أن نقدر يرسل إن أنت بدنون هيسنه. سوماليا ودل إسلامية. دت كيسو ومسلمين شرعي أن إسلام كأهينا ما هي هيستان. دولة دي دا مسلمة. شعب كذا مسلمة. سراكيش دا مسلمين. وحن كوه هيسنا شبابنا وحاي تهاي. إن دت كان أدي دينهن إسلام نبض النوع عصا. أرنت أمرك وإن أن نجنا لوجهلين عرب كأن إني سامرته وحون ساعد كرهية قيبت يرتئه قرصورك إيو حدود كسافسا وحيقبها أنت تعديل يرى أول قصة ما هي أنت كدما إن يوحي إنه دو ود مسلمين لكن إن كبر ركسنين لبقي سوق قام بنيدين سوق قاضية ذلك الدين ما كانوا جوجا وعشد بدي لمن عدانا ومسلمينا وآخرنا هيو دروس يرو أساسية أو كساب سن إسلام النمضة يعبادة يو وحال الله البالة بانيك لو عبان الله سوفريست حدو بان وضفريستان يوحي لأنو جرب البانا هاي مركي أنفسح لان مراكس إسلامي قد نحو ريقا محاد دريم إساميشن مكاتمت مركو وحان دريم هيا مكويري قليل قليل بان دريم هيا مكويري كاسو يرسل قليل ودريم إسا يعني وحكب عنا إيمان كاغا ماشي مياله أرنت يا مركا هذا القرآن لسه وحي يرى لبا كلون بأي سورة يستي كلون دقاء يا كلون دلين يرى كي دلين يرى ده هذا السؤال كينا وحي يرى وامحي بيو كي دقاء هوا كارك انتو صلاحي واشاكو حريرا وي وحي يرى سؤال في عن وي لكن دماء وحن نقو حيرانو دنوا وبيو دماء وحن نقو حيرانو وبيو وروام حبي يشك يقح وحن نقول حيران ده بيا بير إن يركدب نبى مقالين سورتي هي اللي بومودي أفكر لجلا يكلون كي ربنا كله ولا بحي حودي قال الليل مركو أب حي أو سنببدي أكن نفسنا هي ماشي وحوس عن وين بودرامة إنه جو خلا جلا هذا ونك أنتو كبحين هاي مقالين تا وأكسر فكده بيو هذا نكسر دعاء وأفهمي مرك وحن نقول حيران وبيو wuxuu soo aaday odaygii kaas yar runtaaba ahaydo waxaan nagu xeeran oo dhan waa biyo hadda banaankan u baxay biir wadgartay soma aniga la hadlay markaa xagga markaan tagay waan ka soo laabtay waxa soo celiye wax kama aha waxa maanta igu hayso dhibaato xagga kuma qabin hal shay buu aha waxaan nagu xeeran oo dhan waa diin baan ka soo waayay saadarteed war shariicadii waa haysanay إن تطبيق هذا قيب تكلم من الحدود إيو قرصور كأ لقدره إنه إن شاء الله تعالى كده جنب بالك يعني واحد بنيان بهن شريعة دي مصور وصلنا جبهن إن إذا تطبيق سنين هذا هو شريعة دي صلاة هو شريعة دي إسماتك إنه هو شريعة دي بده وينها أوله دين تي دين تل إسكت ضابي هو شريعة دي أنت سوحة ربنا توسي إن شاء الله تعالى وجزاكم الله خيرا ويا شباب واحد يسوع لسان برستيشن كاس خير الله نسيه إن والله شيئاً كرا وحياب أن لاهين، لكن الشباب وحنكون ميزامين وحي إيجستين يكون تربيوشن كي ودنا كان يكون سكريين. مركي الشباب يكون كوسو دعان مصور كاسو كله، بمسك حدا كوسو دعاهية. مركو أقوى حقيقة هان، لكن الشباب وحي يهين قيحتان كذا من خلالي أفعالهم بنهدي له إلى هذا إسكودينا قيحتان ك شباب مركا لقو ميزام في علا ضوضة. وأكوح شيس كؤه فلنتا فلدن بيديو يجرائم قرشيسا أين كدشان خسارة نف مال إيو شرف سجوجره
intaas weeye inta lagu soo koobi karo hadii la dhaho wa ay shabaab khasaaraha ay geysteen mid la taaban kariyo mid naf iyo maal ah mid macnaawi ah diin shafqiyam iyo moral burburinta iyo baxsiga haldoorka bulshada Soomaaliyeed hoggaamiyasha dhaqanka aqoonyahanka madaxda dawladda indheer garadka culimada diinka ardayda iyo haweenka inta qof walba maskaxdiisa waxa ku soo dhacay inta soo qaraabo ah oo gacantooda ku baxay inta soo tukanaysa oo ay dileen inta soo shaadanaysa oo ay bireeyeen uma baahna cadeymo kale uma baahna khasaaraha deegaan iyo hantida guud ee bulshada waa loogu adeego sida garoomada diyaaradaha suuqyada waa goobaha targetka u ah waa wixii ummadan ka wada dhaxeeyay la wada lahaa masajidadii ku dar garanaysa magaalada baxdo oo sheekhaydu uu nala joogo jazaahullahu khayr markay soo weerareen salaad subax bay soo galeen weerarka wixii ka bilaabeen masajidka oo lagu tukanayo garanaysa yaani waa masawir mu'abbir ah ninka masajidka iyo intu ku tukanayso inama ya'muru masajid allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah ay ka badbaadi waayeen yaa kale u cafinaya wii su'aashis weydiinta leh meelaha kale ee la midka wasaaradda waxbarashada waa soo weerareen waxay yiraahdeen meesha tanbi yiraahdeen ciidamo laga diyaarinahay hadii wasaaradda waxbarashada ciidamo waxa weeye inta laga diyaariyo maxaan ku yiraahdaa cid wax yeelahay ay joogan inta barashada isku baan soo gaarneen hoteelada iyo wax la midka khasaaraha macnaweeya waxa ka mid ah burburinta ujeedooyinka shariicada maqasida shariicada diin naf maal sharaf iyo tafir waxa ka sii daran taayada dadkii bay waxay ka qaadeen manaacada qofka ilaahay wuxuu ku abuuray manaacad kala duwan waa hadda haddii cudur ku soo weeraro virus han noqdo bakteeriya han noqoto jirku difaac buu galayaa oo isagii laftiisiba ciidamo leh markii bulshada ay noqotana iyaduna difaac weelada bulshada waxay diidaa dhaqanka soo galootiga waxay diidaa dulmiga waxay diidaa ku aabiga waxay diidaa in lagu qooqo ayay diidaa nimanka kan waxay dadkeena ogolaysiiyeen in wax walba oo loo geysto aysan ka dhidhiin aysan dhaqaaqin xitaa inaysan ooyi karin xitaa hee yaani min tabi waxay ka mid tahay waxyaabaha dabiiciga ah qof hadduu kaa dhintay inay linku soo dhaafto inaad murugooto laakiin in la yiraahdo inuu murugooday hebel baa la dilay aawadeed baa loo dilayaa sidii ninkii maxaa la yiraha gobolladan shabeellada dhexe lagu dilay oo kale oo nin qaraabadiisa ah inta la dilay miyaad ka xumaatay ha waa ka xumaaday isagana la kor dhigay sidaad ugu xumaan kartaa taayada marka manaacada bulshada in laga qaado waxay dhexla siinaysaa bulshadaasu inay u nuglaato in cadow kale oo kuwa kan aanan ahayn haddii uu u yimaado ayagoo obakoon oon maya dhihi karayn in loo yimaado gumaysiga ummadda wuxuu ku sameeyey wax ka daran bay ku sameeyey waayo gumaysiga masaajidada nagama gelin oo ingiriis iyo talyaani intay joogeen lama hayo masaajid ay wax ku dhex direen iyo masaajid ay soo weerareen laakiin nimanka salaadii baa laga tukan waayey bulshadina waa sallimtay ilaa ay gaareen ilmahaaga keen iyo dumarkaaga keen oo waxyaabaha laga cabanhayo loo adkaysan waaye ah marka manaacadaas luntay oo dhibaatadu gaadhay oo dadkeenna ay qaayibeen haddii aadan saas samaynin waa lagu dilayaa natiijadu ay tahay taa lafteeda u baahan in ummadda laga dhaqo muddo dheer shaqadaasna waxay u taallaa culimmada inay u sheegaan qofka kan ka muslim ahaan ka soomaali ahaan ka muwaadin ahaan ka waxa weeye qof deegaankan ku nool ahaan xuquuqaha uu leeyahay ee uu ku sharfan yahay ee ilaahay u siiyey xurmada iyo cusmada iskale tayib waa hagaag waxay aaminsan yihiin maxaa ku kalifaya waxaa in dadka soomaaliyeed shacab iyo xukuumadba ay si wada jir ah uga baxeen diinta islaamka waxay doonayaan inay dumiyaan dowladnimada dalka ka dhisan heer ay ahaataba maamul goboleed iyo federaal kulli waa la dilahaya waa maxaa ku dhe meesha laga saarayaa xaggee loo socdaa inay abuuraan jawi fowdajaha wareer iyo burbur ah kadib maxasta soo harta u maamushaan si waafaqsan ujeedooyinkooda gucan waaba hadday ujeeddo iyagu leeyihiin waayo tuunka aan qabna ee yaqiinta abaa wuxuu yahay waxaanu inaanu ahayn sanca islaam waxaan ay samaynayaan sanca islaam ma aha waxa ay ku socdaanna istaraatiijiyo iyaga ka bilaabatay maaha waayo dadka xuquushooda waa aragnay nusuusta marka dib loo fiiriyana dadka waxaan ka shaqeeya waxalayn unbay yaqaanaan mana aha dad yeelan kara hal abuur ku aadan xitaa sideebaa wax loo hadlayaa ilmaha yararkoo meesha marhayo oo inta la afduubtay iyagoo 8 jir iyo 10 jir ah 5 sano la maskax dhaqahay oo lasoo saaray ma alifi karaan intay yimaadaan dadkan inay meesha ka saaraan laakiin qorshahaas wuxuu u baahan yahay ka dabatag buu u baahan yahay waa hagaag dadka soomaaliyeed marka oo weerarka ay ku yihiin waa dad nuucii ah shacabkan soomaaliyeed diinta waxay soo gaartay xilli hore masaajidka zaylac buu ku yaallaa baa la yiraahdaa waxaa la yiraahdaa masjidul qiblatayn
waxaa lagu sheegaa xilligii nabiga sallallahu alayhi wasallam alayhi baytul maqdis laga soo wareejinayay inuu dhisnaayo labadii qiblada ay ku taalo waxa weeye xaqiiqada sheekada iyo xaqiiqada anteeda xagga ii dhig waxa meesha taalo islaanimada dadkan inay soo gaartay xilli hore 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 oo waxa weeye waqtigi ay bilowga ahayd masaajidka waka qarnigii labaad ee hijriga baa la dhisay wadankeenu ku yaala ee dadka kan waa dad Soomaaliyeed oo muslim ah tan iyo waxa weeye hijradii koowaad ayaa waxa weeye taariikhda qaarkood ee warisa waxa halka idinka muuqanaya jamaacad kanaysa 1900 taariikhdu markay ahayd nin sheekh oo caalim ah oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo waxa weeye xilligii wadanka gumeysiga uu haystay masawir laga qaaday weeye dadka noocaas oo islaanimada abka ab ku soo jiray in la yiraahdo gaalaatiin bimujarrad wa anna khilaafsantihin maxay dhashay in sidan loola macaamilo masawirada aan helayna ay noqdaan kuwa soo socda digniintu marka waxa ay tahay dhiig iyo xinjiraan gali doona wala shaqadii shabaab ay noo qabteen qofkan xabiri karin wa ka sii yar jeedsan kara dadba dhiigga ku hunqaaca dadba maxaan ku dhaasi kala dareemo ku sirira marka waa digeyna insha Allah taala wa hagaag waya ciidan Soomaaliyeed oo labisan oo tuutaysan oo qoryo wato oo agtooda wehel lagu dareemo waa loo baahan yahay ciidanka in imanka noo diyaariyeen saan u eg dalka xuduudiisa lagu difaacaya cadawgay ku soo maqan oo lagu hor istaagaya lama hayo waa arki doonaa cadawgay u socdaan kan oo kale u socdaan ninkaas waxay rabaan inay mindi ku kirkiraan ama ay faaskaas meesha yaalla ku dilaan kan waa faas qorigaas uma quuro wuxuu rabaa inuu xanuujiyo oo dareensiiyo geerida qaraarkeeda ayuu doonayaa ninka xabad ku quuri waayo isagoo ku dilaya waxaad iswaydiin kartaa xanuun intee leeg buu kula damacsan yahay kan waa la gowracayaa isaguna sidii neef ari oo kale waa shaqada ay qabteen oo naftii xurmada lahayd cismada la siiyay islaanimada ku qabtay loo geysanahay kan wakaas wuxuu leeyahay waa maxay ashahaada waxa ku tarto war ashahaadadu wax iiminaysa hadaysan iga badbaadinaynin oo salaadii caddaynta u ahayd inaan anigu muslim ahay oo aan la itaaban karin oo muslim kar uusan igu soo xadgudbi karin inuu walaashada moogiye haddii ligu dhex dilahayo maxaa ku badbaadaya way su'aasha meesha taalo qandaraaska madax jebiska imisa mas'uul imisa haldoor imisa qof qiimo leh qofan qiimo lehna ma jiro baa ku maqan dablay aan la garanayn baa madaxa ku dhufatay goormay nagu bilaabatay madaxa ku dhufashada markay soo baxeen fidnadooda kama horeynin dadku waa isdhex bari jireen ayagoo qabaail u kala cuudad qaba baa la isla deganaa waa la kala guursanayay waa la isu soo martiyayay ninna kaba baqayn dhabarkiisa inta laga yimaado in jeegada xabad looga dhufto laakiin bar dhoweyd maxaa dhacday qofka hadduusan derbi ku beegnayn inuusan makhaayad fariisan karin yaa waxaas abuuray waa nimankaas weeye qaraxyada meelada wax lagu qarxiyo ama lagu gumaado waxaas baa waxa weeye dhagaheennu la qabsadeen oo la yiri qarax baa meesha la dhigay xaggaa magaciisa bay noqotay ilaa iyo intay xadiidu saaca ama base sheekooyinka caadiga ah la isu sheegay ay ka mid noqotay qaraxu inuu nolol maalmeedkeenna ka mid yahay waana waxyaabaha aysan ahayn inay nafteenna ogolaato maxaana loo qarxinayaa aslan maxaana loo madax jabinayaa yaa xaq noogu leh inuu na dilo yaa la siiyey awoodda noocaas iyo sharciyadaas lama hayo tayib masjid ku yaala masaajidada wallahu almusta'aan magaalada ayuu maxaan ku dhahaa qarax ku dhacay isaguna waa ka xumay sawirka inuu iga baxay halkan waxa la yiraahdo waa gaari la qarxiyay weeye 2006 waana qarxii u horeeyay ee waxa weeye shabaab ay geystaan yaa lala maagay madaxweynihii qaranka wala iskhilaafsana wala ismagaciisiisna laakiin ninkii waddanka u talinayay baa dadkii sii dileen keligeed muqaal intee leeg bay bixinaysaa oo maxalli isu dilaya muslim iyo gaalba ma tawaaif kala duwan oo shiici iyo sunna ma ilaahay kuma sama diiday ee mulxidiin iyo islaamba maya garatay soo ma macnaheedu waxay tahay kaliya dhimo aakhira ah ee qarax ugu horeeyay weeye oo meesha iyada ka dhacay xoolihii maxaa kama badbaadin dameer baa qarax lagu soo raray oo la doonayaa meel mucayana markuu tago inuu sidaas sameeyo fikirku xaggee ka yimi nimankii qaacida iyo ahaa ee ciraaq iyo galay baa isticmaalay khitadkan shaytaaniga ah xoolihii masaakiinta ahaa inta la qalo oo meel la dhigo calooshooda laga buuxiyo markii agmar ay qarax laga buuxiyo markii agmar ahayaan dadkii ay rabeen ay waxa weeye ku qarxiyaan kuwan maxay sameeyeen neefkii oo nool baa la soo dirayaa hadda markii hiireen lagula dagaalamahay dhibaatooyinkii geysteen bay ka mid ahayd gaari dameer dhan oo socda oo bal qarax adigu suurayso okay ninna ma yaqaan qaraxa xitaa iyaga ehelkooda ku dhibanahaya
kuway qaraabayhiin ba ku dhimanaya waxa ku dhimanaya ku ehelkaaga ku dhimanahay adigu wadantaadi u maqan iyo qoyskaagi baan soo noqonayno inuu ilmihi agoona inuu noqonayaan ama rajay inuu noqonayaan hadii ay mushkila tayib waxa isqarxiya marka waa iyo dad nuucay abay abuureen dadka isqarxinaya waa dad ay uga faa'iideysteen duruf khaas ah oo ay qabaan nolosha dadka qoostay oo markii horeba joogay allow iyo adduunkeeda dhaafiya way dad ba jira burugooyin iyo xanuun la nool waliba dadku markay dagaal la sokay soo galaan dhibaatooyinku waa fara badan tahay qof dambi weyn galay oo qoomama ku jiro oo ama dagaaladii intuu soo galay dad muslimiina soo dulmiyay habeenkii aanan seexanin oo adduunka yaa ku dhaafiya leh oo la yiri dhiig ugu horeeyo ka daata jannada aad ku galeysa ee dambigaaga lagu wada dhaafiya 70 xuriyadana waa ku sugaya way ku way qarxinayaan dhalinyarada qabatintay PC games ka ama computerka ciyaarahan oo kuwa dibadda ka imaanaya khaasatan looguna daray daroogo hadii la doono oo u yaqaana waxa ciyaar ciyaar inay tahay si fudud baa looga dhaadhicin karaa in la yiraahdo isqarxi waayo intaas oo nololood bay haystaan dhanka computerka marka la joogo markii loo sheego la yiraahdo horad ka soo noolaanaysa jannadna galaysa boqor baadna noqonaysa wax uu fahmi karay baa loo sheegay horeba iska qarxinaya qalabka la isku qarxinaya waa kan telefoon noodi iyo qasacadihi kan waa mid in kaar qaba oo maxaa la yiraahdaa ii sheeg inuu qarax dhiga rabay oo isaga ay ku qaraxday weeye ma garanaysaa calayhi min allahi maa yastaxiq kanna waa sidoo kale ay ku qaraxday xisbul islaam niman waxay ahaayeen la socda oo iyaguna dee aan la mid ahayn laisma dulmiye ah waa la isqabtay waa la isu xog sheegtay nagu soo darsooma iyo nagu magaciisiyooba birtay ka asleen xabashadii baa waddanka joogta isku dhinac baa shacabku u socdaa waxaan ka cudur daaranay mar hore ragga inay maaskiyaasha xirtaan qofkii maaska xiranahayo shirka ha banayo khayr ilaah idin siiyo ma sawir xun bay naga bixinaysaa culimadii loogu yeeray inay shabaab iska dhiciyaan baa ka baqaya dooni mayna inay dhacdo khayr ilaah idin siiya waa meydadka xisbul islaam gacan iyo lug la jaro oo lagu jaro waa kaa xoog badana oo lagu jaro dadku ha naga baqaan maxaa ka sii daran xuduudda islaamka anigu waxaanan ku aqoonin culimadu waa ii sheegi karaan haddii meel un lagu arkay qof carabka laga jaro bal adigu suurayso wiilkaa waa la soo qabtay carabkaa kaf laga siiyey carabka he ayaa kaf laga siiyey magaciisa axmed cali shuuke ayaa la yidhaahdaa dowladda soomaaliyeed hadday heli karta dadka dulmanayaasha gacan inay siisay u hiiliso meeshay kuwa ka dulmiyaan ayaa loo baahan yahay halkan waxaa weeye qaraxi shaamow dhakhaatiirtii iyo brofesoradii doctor ibraahim cadow allah yarxamuh yacni wasiiradii dadkii meesha ku baxay soomaali intee bay ku qaadanaysaa inay soo celiyaan soomaali intee bay ku qaadanaysaa tacabkii ka galay intaasoo sano oo wax soo saar ah oo dadka noocaan ah inay soo celiyaan qaraxii hargaha iyo saamaha ninkii odaga ahaa ee qaraxaas bogaadinahayay oo ku faanahayay oo lahaa ilaahay cadowgiisaan laynay markuu qaraxi dhacay oo 70 ciyaala meesha ay ku dhinteen alxamdulilaahi waxda sadaqa wacda wanasara cabda ilaahay cadowgiisaan laynay buu yiri waa ubad soomaaliyeed scholarship raadsanhayay shaqada inu hayeen marka nimanku shaqadaas wey marka la fiiriyo waxaa dhacday abaar 2011-2012 waxaa baxay 1,300,000 ayaa waxay u qaxeen dalka dibaddiis waxaa baxay 3,200,000 1,300,000 maalinka sabaxahay dadka qaar baa iyagoo dariiqa ku sii socdo dhimanahaya maxay u qaxayaan ayagana raashin u keenimayaan in la caawiyana ma ogola dariiqii bay goosteen marka waa qutaacu turuq markii si kale loo eego dadka kanu waa meydadkii gaajada u le'day oo maalinkasta loo sameynaya qabuur cusub weeyaan waxaa ka dhacay yacni majaaca noocaas ah markaasi haddana waxa weeye layrka u damiyeen oo yidhaahdeen cajarad lagama soo duubi karo oo telefishinada looma gudbin karo oo ummadda lama tusi karo yacni waa ku dulminahayaa cid kuu soo hiilisana kuma ogoli weeye dadkii hadda loogu tagay meelihii laga furtay raashina looma geyn may raashin kuwa dee kasii horeysaaba de sheekh garanaysaa halka waa xero qaxooti dadkii ay qixiyeen oo malaayiin ah doolow baa waxaa looga sameeyey xero 70,000 oo qoys oo min 7 ruux bal adigu isku dhufo intaasoo soomaali ka baxday meelihii ay joogeen ay buuxinayeen oo ay camirayeen yaa noo bedelahaya macnaheedu waxay tahay marka mashruuc dhan oo qixin ah oo dalka looga saarahayo dadkii wey dadkan waa qaxayaan oo waxay ka qaxayaan waxay tahay labada abaarood isugu darsatay abaarta shabaabka iyo abaarta rabbaaniga ah doolo bay tageen iyagoo shalay toole ahaa dad hantiilayaala oo beerelay ah baa saf waxaa loogu jiraa in cunto la siiyo culimadii iyo mufakiriintii iyo dakaatiradii
دكتور احمد حاج عبد الرحمن او صلاه الصبح كسوبخاي او marka iyada soo xaj kaso laabtay oo caashura soo man weeye ninka ay dileen oo halka ay dhigeen waxa kale oo dileen wallahul musta'an shaa abd qadir nur faarax oo todobaatan iyo laba jir umrigiisa ku dhameysay diinta faafinteeda iyo daacwada magaranaysa culimada ee muqdisho ku dileen iyagana warkooda daaciidaas ka badanyay waa ka xumahay presentation kan ku aan u diyaariyay buu ahaa shaa abd qadir weeye maidkiisa allah yarhamu dadka ka xishoon waayay sheybadaas oo ka xishoon waayay baytka ilaahay oo ka xishoon waayay salaatul wusta buu tukanahay oo ka xishoon waayay ilaahay buu hortaagay yahay waxa weey cidna aymin mahayaan qaraxyadan oo dhan waxa weey waxay ka dhaceen magaalada muqdisho aad arkaysaan oo waliba soo noqnoqday oo ay ku baabeen dad biri magayda oo haldoor bulsho ah oo Soomaali oo dhan waxa weey ay tawki is qarxiyay way isku qarxiyay yaani meel walba aad u tagtid waxaad ugu tagaysaa Musa ibn Asa farsamada hayeen marka taa iyada abay ahayd waxaan u baahanahay marka dadka ceynka ah weeye cadawgan doonayna inaan iska qabano halkan waa dad gacal ah ninka meesha tan dhexdeeda fujooga intaas uu garabkooda u baahay oo aniga shakhsiyan intaas oo minna laga tagin inta ka baqan iyo Soomaali oo dhamaan garabkooda ugu baahana oo Soomaali mid walba midka kale garabkiisa ugu baahantay cadawga u baahan arada in loo qaado oo la iska celiyo si aan ugu soo qorno meesha inu adduunka ku lahayn diinkeena iyo dalkeenana ugu tashano oo inu ugu dhaqano waa nimankaas weeye nolosha nagu la dirirsan marka waxa loo baahan yahay culimada iyo intaas in ka badan bay yaqaana dhahayna is xasuusintaas insha Allah ta'ala inaynu ka duulno bal noogu kaadiyateena hoose ee tolnimada ah baalkaana wada cunahaya meel looga soo wajeeso jazaakum Allah khayr aadi aadi u mahadsan yahay